gudoomiyaha golaha dhexdhexaadka mucaaradka wadani Cismaan Afkaab Nuur oo warbaahinta ku hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si rasmi ah shaaca uga qaaday waqtiga kama dambaysta ay kaad bedelka xubnaha ka qayb galaya shirka golaha dhexdhexaadka mucaaradka wadani ee qorsheysan inuu qabso madaba yaqada bishan inuu ku jirno alxamdulillah rabbil alamin wa sallallahu nabiyyana muhammadin wa alihi wa sahbihi sallam an waxaan doonayaa inaan kalmad ogeysiina ku celiyo xubnaha golaha dhexe ee aan wali qaadanin ama kaad bedelkii wali habsanka ka ah sidii maalinta hore aan ku dhawaaqnay sheegnay shirkan uu muddeysan yahay 3 bisha maraj bishan aan hadda ku jirno 3 ayuu muddeysan yahay xubnaha wali aan bedelanin iyagu kaadkoodii xubnimada golaha dhexe waxaan ogeysiinaynaa oo aan mar labaad ugu celinayaa in 20 bisha bishan ku jirna 20-keeda maanta 8-da in wixii ka dambeeya aanu u xirmayo kaar bedelku u xirmayo sida darteed waxaan ku adkaynayaa xubnaha aan wali kaarka bedelin inay inta ka horeysa 20-ka bisha inay bedeshaan iyaga oo ku dadaalaya inaanay xagga dambe jaam ka jaam gareyn waqtiga ee ay qof waliba uu soo dadaalo oo 12-ka cishe ka sokeeyay ma 12-ka cishe maanta ka joogna 20-ka in lagu bedesho arintaas waxaan aad iyo aad u adkaynaynaa in arintaa lagu degdego waayo 20-ka wixii ka dambeeya qofna kaad uma sameyn doono qofna kaad u bedeli mayno waxaana shirka ka qayb qaadan doona cidda bedelatay kaadka ayaa shirka ka qayb qaadan doonta markaas aad darteed waxaan ku adkaynaynaa in ay kaad bedelashada inta 20-ka bisha ka horeysa ay dadku bedeshaan shirkeenu wuxuu ka dhici doonaa Hargeysa hadii Ilaahay ka dhigo waxaanu dhici doonaa 30-ka bisha ayuu dhici doonaa hawlo badan baa jira oo waxaanu ku dhex jirnaa doorashada baan ku jirnaa sida darteed xafiisku waa mashquul shaqaaluhu waa mashquul marka waxaan doonaa in hawluhu isbarbar socdaan oo inagoo hawlo badan oo qaranku leeyahay ku dhex jirnaa inaan tan xisbiga gaarka u ahnaa shirkan iyadana aan barbar wadno si maarta sharciyada aynu u ilaalino marka qof kasta waxaan ku adkaynaa inuu ku soo dadaalo waqtiga inuu ilaaliyo xafiiska wuxuu furan yahay laga bilaabo 7:00 subaxnimo ilaa iyo 2:00 xafiisku wuu furan yahay qof kasto intaa yimaadana kaadka waa loo bedelayaa marka hore iyo sida degdeg ah loo bedesho aad iyo aad baa u mahadsantihiin Cabdi Xamse Talha telefishinka madaxa banaanka Star magaalada Hargeysa